waxaa la rabaa mudug oo dhan ama xeebta ha jiro ama banaanka ha jiro dambiilaha in halkaa la keeno waxaa kaloo mamnuuc ah qabiil la in kama rabo maalintii la idin soo qoray qabiil ayaan ka dhammaaday askariyaa tihiin geedkaasna aan ka dheeraanno aad aan uga fogaanno meesha tan ciidamaa joogo militariyaa degan oo sugidaa degan ciidanka boliiskaa degan adinkaa ka dhinnaa dowladdu afarteeda lugood inay meel ku wada hayso yaa sharcigu yah lugtii dhinnaydaa adinkaha oo ugu dambeeyey shaqadiinna halkan way ka dhinnayd gaalkacyo maxay tah waad ogtihiin asluubu shaqadeeda waa dhowr qaybood qayb ammaankay ka gelaysaa markii la barbaariyo oo ay heerkaas gaarto qaybna waxay ka gelaysaa hayayaal waaye oo dembiilah ee cashir u dhigtaa waa tii ruwaayad linkugu dhigay dembiilaha ay boliisku soo qabtaan oo ay ciidamada intooda kale ay soo qabtaan dadkii hayn lahaa baa tihiin oo gurigan ku hayn lahaa intaad adigu ilaalinaysid ninkaasigaasna wuxuu raadinayaa buunda deebuleeski uu adiga kaaga baxsan lahaa ama kugu dhibaatayn lahaa buu asna raadinayaa bositif iyo negatifaa isku tihiin waxaa la idin barayay waxa waaye sababtaad isaga ilaalin lahayd ama u ilaalin lahayd ninka lagu keenay oo dembiilaha aad waxna u bari lahayd waxna ugu sheegi lahayd oo aad u toosin lahayd asluubtiisa iyo dhaqankiisa aad u toosin lahayd waaye horta waxa la idin baraay taasna ogaada odayaashan habeen iyo maalin idin kor taagan waxay inka rabaan lacag inkama rabaan ayagaaba wax walba nolola idin siinaya waxay inka rabaan waxa waaye dhab inaad tababarka u qaadataan beritana wixii la idiin dhiibay ummaddaad ugu adeegayseen kuwii ka soo bixi lahaa oo lagu aamini lahaa inaad noqotaan waaye ujeeddada waa la idiin dadaalahayaa dhibbo wax la yidhaha waa jiraan jirruu leeyahay tabasho badan buu leeyahay laakiin waa rag wax rag soo wada maray nin ragana waa ka baxaa nacasna kamaba uu bixi karo dhakhtarkana waa in ku dhex jiraa 24 saac qofkii meel laga hayo war intaa laga haya xoogaa xanuun baa biyaa waaka horaan ugu talagalno dhakhtarkiina waa haysataan waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maamulka halkan ka jiro sida taliyaasha ciidamada iyo maayarki magaalada iyo mas-uuliyiintii sida xoog gale in kugu matidayso idin kor taagan ayagana waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar dambe iyo mar kaleba waa u mahad celinaynaa booqashadanada maanta taasay ahayd waxaa la rabaa mudug oo dhan ama xeebta ha jiro ama bannaanka ha jiro dembiilaha in halkaa la keeno dadka ilaalin lahaa inaad tihiinna ku xisaabtama waxbarashadeeda qaata gacmaha isqabsada waxaa kaloo mamnuuc ah qabiil la in kama rabo maalintii la idin soo qoray qabiil ayaan ka dhammaaday askariyaa tihiin geedkaasna aan ka dheeraanno aad aan uga fogaanno askaro waxay isu raacdaa isku dugsi aan ahayn isku dhiboow aan ahayn isku kulliyadaan ahayn isku ciidan baan ahaan jirnay ciidan qabiilkiisa wakaa abtirsiinihiisina wakaa dufcad koobaadaa la dhaha hadda adinkaa koobaadkii ah labaadaa in ku xigi doonto dufcaddii koobaadu ahaa aniga kii labaadaan ahaa sheekadaasaa la isku warsadaa maana reer hebeel iyo sheekadaas waa dhammaatay arrintaa u diyaar garoobo.